dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ku cusubta subscribe saarko meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne waara oo laga diiday inuu ka baxo magaalada muqdisho iyo xasanadii madaxweynenimada ee hirshabeelle oo lagala wareegay hase ahaatee markii uu garoonka diyaaradaha ka dhoofirmay ayaa qolada socdaalka ee ku dhegtay islamarkaasna loo sheegay inuusan ka dhoofi karin magaalada muqdisho hase ahaatee ama gurigiisoo dib ugu laabta ama gacanta lagu haydoona hase ahaatee lama ogeyn xabsiga la dhigay iyo in uu dib u laabtay wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya awood ayuu adeegsanaysaa filla soomaaliya madaxweyne waare dowladda federaalka soomaaliya ayaa madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ka joojisay safar maanta uu ku tegi lahaa magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada maamulkaasi ilo xog ogaal ahi oo ka tirsan madaxtooyada hirshabeelle ayaa inoo sheegaya in madaxweyne waare laga celiyey garoonka aadan cadde xilli uu doonayay inuu u duulo magaalada jowhar saraakiil ka tirsan immigreeshinka garoonka aadan cadde ayaa u sheegay madaxweynaha in lagu wargeliyey inuusan garoonka ka dhoofi karin madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ee maanta ku wajahnaa magaalada jowhar amarkaasi ayaa waxaa soo bixiyey fahad yaasiini madaxweyne farmaajo xilli xaalad adag ka taagan tahay doorashada maamulka hirshabeelle oo lagu muransan yahay lama oga sababta dowladda federaalka madaxa ugu taagan tahay madaxweyne waare oo wakhtigiisii xilhaynta ahay dhammaaday kaas oo dhexda kaga jira qalalaaso siyaasadeed oo kaga imaanaya gaar ahaan beesha uu asi ka soo jeedo ee reer hiiraan oo wax ku leh dhismaha maamulka hirshabeelle arrimaha ka socda magaalada jowhar waxaa horboodaya filla soomaaliya gaar ahaan taliyaha nabad sugidda fahad yaasiin oo la wareega gebi ahaanba faylka dhismaha maamulkaasi gaar ahaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka waxgaradka beesha uu ka soo jeedo madaxweyne waare ayaa qaadacay shirka ka socda jowhar waxayna sheegeen inay jiraan faragelin xooggan oo ka imaanaya magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee maalin dhexdaas ayaa warar soo baxaya sheegayay in sidoo kale laga diiday madaxweyne waare inuu ka duulo magaalada muqdisho hase ahaatee maanta ayaa ay tahay maalintii labaad ee laga diidayo inuu ka dhoofo magaalada muqdisho islamarkaasina gebi ahaanba loo diiday inuu muqdisho ka baxo fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba afduubaya maamulka hirshabeelle isla markaasina waxay halkaasi ay geynayaan madaxweyne ay wataan guddoomiye baarlamaan madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanada halkaasi oo gebi ahaanba ka imaanaya filla soomaaliya isla maamulka hirshabeelle ayaan ku jurnahay liis xildhibaano ahay oo qoran oo loo dhiibay guddiga farsamada hirshabeelle isla markaasina fahad yaasin soo diyaariyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle ayaa sheegay in aysan haysan madax bannaani ay ku gutaan shaqooyinka hor yaalla isla markaasina loo dhiibay liis xildhibaano ahay oo qoran xubnaha oo magacyadooda qarinaya oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in inta ugu badan ay diyaarsan yihiin xildhibaanada cusub ee hirshabeelle waxaana lagu soo diyaariyey magaalada muqdisho gaar ahaan filla soomaaliya iyadoo aysan ka warqabin beelaha iyo xubnaha guddiga farsamada xildhibaanada waa ay diyaarsan yihiin 80% wax yar oo ay ka taagan tahay dood ayaa dhiman waxaana lagu soo diyaariyey muqdisho annaga ka guddi ahaan door muuqda haba yaraatee kuma lihin howlaha socdo laakiin magacayna ayaa lagu shaqaysta qaarkeenna waa la adeegsadaa inta soo hartayna qof la tashado ama howl u dirsato ma leh ayuu yidhi mas-uul ka tirsan guddiga oo la qariyo magaciisa guddiga dhan waxaa ka shaqaysa 3 nin iyagana uma madax bannaana shaqada ee wixii loo diro ayay qabtaan beelaha intooda ugu badan soo xulista door kuma lahan dhammaan xildhibaanada 1 nin ayaa go'aanka gaaraya waana musharaxa ay dowladda wadato ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkaani ka tirsan guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle calansida media ayaa horey u shaacisay in magaalada muqdisho lagu diyaariyey xildhibaanada baarlamaanka hirshabeelle ee ka soo gali doona beesha xawaadle kadib markii ay beeshaasi diiday soo xulista xubnaha dhankooda ka imaan doona ilo wareedi muhiim ahi ayaa calansida media u sheegay in yuusuf axmed hagar dabageed iyo cabdifitaax xasan afrax oo labadoodaba ka soo jeeda beesha diidan islamarkaasina reer hiiraan ahi sidoo kalena soo noqday guddoomiyaasha gobolka hiiraan ayaa qaateen doorka ugu weyn ee soo xulista xildhibaanada beesha xawaadle ee hirshabeelle weli isle hirshabeelle ayaynu ku jurnahay wafdi culus oo ku wajahan hirshabeelle iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada wufuud kala duwan oo ka socota dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan deegaanada maamulka hirshabeelle gaar ahaan magaalooyinka beledweyne iyo jowhar kuwaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada socda iyo dhismaha dowlad goboleedka hirshabeelle wararka ayaa sheegaya in wafdi oo hogaaminaya wasiirka cusub ee arrimaha gudaha jeneraal mukhtaar xuseen afrax ay tegayaan marka hore magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan
kulamo wada tashi ahay. Sidoo kale wasiirka ayaa dhageysan doona cabashada ay reer Badweyne ka muujinayaan qorshaha dhismaha Hirshabeelle ee ka socda magaalada Jowhar. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ay dhankooda ku sii jeedaan caasimadda Hirshabeelle si ay qayb ugu noqdaan dadaallada ka socda magaaladaasi iyo doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa ka socota magaalada Jowhar, waxaana dhowaan gaaray odayaasha dhaqanka ee wax ka dhisaya maamulkaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Si kastaba, khilaafka ka taagan Hirshabeelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii xoogaysanaya, waxaana arrinta ugu daran ee la isku hayo ay tahay kursiga madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha kala dega Jowhar iyo Badweyne. Xog xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay ku wajahan tahay ama duulan ay ku tahay magaalo uu haysto Axmed Madobe, isla markaasina halkaasi laga yaabay in dagaal qaraar uu ka dhaco. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya, Cismaan Nuux Xaaji Macallimow, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu hanjabay maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Ceelwaaq oo uu ku tilmaamay hoos joogayaal dabadhilif u ah dalkaasi Kenya, isla markaasina uu wacad ku maray in ay Ceelwaaq ka saari doonaan ciidamada Jubbaland, gaar ahaan maamulka Jubbaland uu ka arrimiyay Axmed Madobe, sidaasina gobolka Gedo ay gacanta u soo gali doonto filla Soomaaliya. Sidoo kale, gudoomiye Macallimow ayaa shacabka ku nool degmada Ceelwaaq oo ah halka degmo ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo waxa uu ku ammaanay dowlad jacaylkooda, isagoona u ballan qaaday in mar dhow ay gaari doonaan isaga iyo saraakiisha militariga Soomaaliya, sida uu ku shaaciyay qoraalkani. Waxaan shacabka wadaniyiinta ah ee Ceelwaaq uga mahadcelinayaa adkaysigooda, dhiiranaantooda iyo dowlad jacaylkooda. Waxaan marnaba ilaawi karin sida geesinimada leh ee ay u garab istaagan yihiin maamulkooda, ayuu yiri. Qoraalka Macallimow ayaa intaasi ku sii daray, waxaan si rasmi ah ugu ballanqaadayaa in xilli aan fogeyn laga ridi doono xeryada gumaystaha maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay soo gaari doonaan degmada Ceelwaaq haddii rabbi idmo. Sidoo kale, waxa uu sheegay in digniin uu u dirayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamusha degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa ka ganacsada dhiigga dadkooda. Sidoo kale, waxa uu ugu baaqay inay ku soo biiraan dowladda Soomaaliya. Waxaan digniin culis u dirayaa hoos joogayaasha dabadhilifka u ah Kenya, kuwaasi oo caadaystay ka ganacsiga dhiigga shacabka Gedo, in ay ka waantoobaan ficilada uurkutaalada ahi ee ay shaqada ka dhigteen. Waxaana ugu baaqayaa in ay isku soo dhiibaan dowladooda oo ay ka faa'iidaystaan fursadani, haddii kale waxay la kulmi doonaan jawaab u qalanta dembiyada ay qarankooda ka galeen, ayuu yiri. Qoraalkan uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook kuna shaaciyay gudoomiye Macallimow. Dhanka kale, gudoomiyaha Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku sheegay qoraalkani in xiriir ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudaha kadib ay ku guuleysteen in ciidanka Kenya dib u soo celiyaan qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ay ka afduubteen deegaanada yado 23-kii bishii hore Sebtembar. Sidoo kale, waxa uu ballan qaaday gudoomiye Cismaan Nuux Xaaji Macallimow in maamulka gobolka Gedo uu gobolkaasi u ballanqaadayo in aan halkaasi looga hari doonin taxanihii gaboodfalladii isugu jiray dilalka xariga afduubka, barakicinta iyo burburinta naf iyo maal wixii loo geystay shacabkeena reer Gedo. Waana arrin lagala xisaabtami doono dowladda Kenya iyo cid kasta oo qayb ka aheyd, insha Allah, ayuu qoraalkiisa ku sii yiri. Xogta ay heshay warbaahinta Calansida Media, sii deynta 3 qof ee bishii hore laga afduubtay deegaanada yada waxay sheegaysaa in ciidamada Kenya ay ku wareejiyeen guddigii Jubbaland ay u magacaawday shaqaaqooyinkii ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanada hoostaga Ceelwaaq, kuwaasi oo haatan ku sugan halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyahaasi oo awoodda ku leh gobolka Gedo isla markaasina filla Soomaaliya xoog ku geysay ayaa iminka digniintaasi hawada u soo mariyay madaxweyne Axmed Madobe. Axmed Madobe ayaa gobolka Gedo ka haysto Ceelwaaq hal magaalo oo keliya, isla markaasina ciidamadii ugu badnaa abid ayaa gobolka Gedo ay joogaan, sidaasi ayayna weerar ku yihiin. Dhinaca kale, gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo jawaab u ah biyihii laga jartay gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta dowladda hoose, warbaahinta ayaa ogaatay in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay qodidda ceelbiyood u gaar ah dowladda hoose ee Xamar kadib markii dhowaan xarunta gobolka laga goostay biyihii dhammaan. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in qodista ceelkan ay ka socoto masaajidka Arbaca Rukun oo ah meel u dhow xarunta gobolka, waana ceel riig ahay.
meel wanaagsan ayuu marayaa qodista ceelka, waxaana isu xil saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa Muqdisho, iyadoo aysan xil weyn iska saarin kuwii ka horreeyey, ayuu yidhi sargaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaar. Bishii ugu yaraan 20,000 ayaa lagu soo dallacdaa gobolka. Bilooyinka qaar waa isgaartaa lacagtaasi, mararka qaarna maamulada ayaa isbeddela. Waxaana dhib badan la kulma qolada ceelka. Waxaan rabnaa in dhibkaasi iyo qarashkaasi badan laga baxo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalka lala hadlay ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ceel biyoodkan ay qodeyso dowladda hoose ee Xamar ayaa ku soo aadaya, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka laga jartay biyaha iyo korontada. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in lacago badan oo isgaargaaray lagu yeeshay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaasina ay ka cagajiideen bixinta lacagta, taas oo sababtay in adeegii korontada laga jartay. Lama oga maamulka gobolka go'aanka uu sidoo kale ka qaadan doono dhibaatooyinka ay ku qabaan korontada, oo shirkadda bixisa ay ku soo dallacdo lacago aad u fara badan oo kumanaan kun oo dollar ah bil kasta. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayaa waxay ka maarmayaan biyahaasi. Hase ahaatee, caqabadda kale oo hortaagan maamulka ayaa ah korontada.